kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal kasta naga daawataan ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka caalamiga ee SBT TV qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Muslim oo baaritaan ku sameynaysa dilkii Paul Anthony Pomos farmaajo eryay wafdigii ka socday midowga Afrika ee soo gaaray magaalada Muqdisho noocyo ka mid ah dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya oo Muqdisho laga mamnuucay Boris Johnson oo ku guuleystay xilka ra'iisul wasaarnimo ee dalka Ingiriiska xilliga la qabanayo shirkadda dib u heshiisiinta galmudug iyo lix go'aan oo la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeynta loo jeediyay Qatar qodobada ay qodobo kale faahfaahsan ayaad ku maqli doontaa wararkayga maanta waa maalinnimo Arbaca taariikhdan ay ku beegan tahay 4-20 July 2019 qaybaha kale ee warkayna aynu ku bilownay war degdeg ah oo hadan naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in qarax xoogan maanta uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya qaraxan xoogan ayaa maanta ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu dhacay xilli uu shir u socday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka kaasi oo lagu magacaabo shirkadda waa qaranka qaraxa ayaa waxaa sababay qof isku soo xiray walxaha qaraxa oo gudaha xarunta ku jiray balse ma cadda inuu ahaa qof soo galay ama qof horey ugu jiray qaar ka mid ah shaqaalaha aqalka dowladda hoose ayaa sheegay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay qaraxa kaasoo gaaray qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta iyo mas-uuliyiin wararka la helayo ayaa waxay intaasi ku dareeyaan in dadka dhaawacmay ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow kaasoo u muuqday inuu ahaa bartilmaameedka weerarka saraakiil ka tirsan isbitaalka Digfir ayaa sheegay in isbitaalkooda la geeyey dhaawaca duqa caasimadda iyo xubno kale kuwaasoo xaaladooda lala tacaalayo qaraxan ayaa imaanaya saacado un yar kadib markii wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Wan uu kula kulmay gudoomiye yariisow aqalka dowladda hoose wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya qaraxaasi ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa sheegaya in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow ayaa la sheegaya in dhaawaca gaaray uu yahay mid culus balse wareysi uu siiyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka Banaadir Tuula ayaa sheegaya in markaasi dhaawac fudud uu qabo ee gudoomiyaha gobolka Banaadir haatan markaasi uu ku jiro isbitaalka Digfir oo markaasi qalliin lagu wado wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ay dhinteen qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin Kubi Cabdicasiis Waabir iyo Warta Nabada war saxaafadeed xalay ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa mar kale waxa ay ku celisay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo eedeymo ku qoran maqaal 22-kii July lagu daabacay wargeyska The New York Times ee dowladda Qatar oo dowladda Qatar la xiriiriyey qarax 12-kii May ee sanadkan ka dhacay bannaanka hore ee maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland qoraalka oo aad u dheeraa ayaa maamulka Puntland waxa uu golayaasha fulinta iyo xeer dejinta dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan eedeymaha ku qoran maqaalka lagu daabacay New York Times ee dalka Qatar la xiriirinaya qarax 12-kii May ee sanadkan ka dhacay magaalada Boosaaso sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ay dhowaan soo bandhigi doonto natiijada ka soo baxda baaritaan ay ku sameynayso weeraradii u dambeysay ee argagixisadu ku filisay magaalada Boosaaso gaar ahaan dilkii madaxa shirkadda PP Opatis Paul Anthony Pomos faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu sare oo ka socda midowga Afrika oo dhowaan gaaray magaalada Muqdisho kulankan oo ujeedkiisa lagu sheegay sidii loo xalin lahaa haysada diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu bandhigay aragtida iyo go'aanka Soomaaliya oo ahaa mid aad u qarar Thabo Mbeki madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika oo wafdigaasi ka socday midowga Afrika ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday in dalka Kenya iyo Soomaaliya arintooda ay galaan madaxda midowga Afrika balse arintaasi laga diiday madaxweynaha waxa uu sheegay in wafdiga AU uusan gorgortan ka gelin arrimaha badda balse uu diyaar u yahay in uu wada hadal ka galo xiriirka iyo wada shaqeynta labada dal ayuu yiri qof sare oo ka tirsan Villa Soomaaliya isla markaana la hadliyay warbaahinta madaxweynaha ayaa wafdigan u sheegay in Soomaaliya ay sugayso jawaabta maxkamadda ICJ balse wixii kale ee aan qusaynin arrimaha badda iyo kiiska dacwadda ay Soomaaliya diyaar u tahay in ay kala hadasho Kenya ayuu hadalkiisa sii raaciyey qofkan oo la hadalnay oo codsaday in aan la magacaabin wafdigii ka socday midowga Afrika ee dhowaan soo gaaray ama dhowaan gaaray magaalada Muqdisho waxaa horey u soo mareen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaana
kulamo la soo qaateen madaxweynaha dalka Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyagoo sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka xasilloonida iyo arrimaha badda iyo xaaladda gobolka taliska ciidamada booliska militariga nabad sugidda iyo isluubta Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale ee qaranka ayaa isku raacay in laba nooc oo kamid ah dareeska ciidamada Soomaaliya aan la isticmaali karin kadib kulamo ka dhacay Muqdisho kulamadan oo ay kii ugu dambeeyay ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyadoo sidoo kale kulankaasi laga soo saaray digniin culus dharkan oo laba nooc ka kooban ayaa isugu jira cadaan boor ah oo u muuqaal eeg dharka ciidamada militariga Sacuudiga iyo nooc kale oo ah isla naqshadaas oo cadees ah dharkan ayaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dareeska ciidamada xasilinta waxaana horey looga qaybiyey ciidamadii gaarka ahaa ee xasilinta balse waxaa hadda la sheegay in Al-Shabaab ay haystaan dareeska weliba in badan oo ka mid ah uu gacanta u galay dhinacyada kulanka yeeshay ee soo saaray go'aankan ayaa sidoo kale go'aamiyey in askartii lagu arko la qabto haddii ay diidaan qabashadana la toogan karo afarta talis ee ciidamada Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in fariintan gaarsiiyaan ciidamada Soomaaliya isla markaana dharkaas magaalada iyo guud ahaan dalka laga saaro muddo 30 gudahood inkastoo ay hadda kasoo wareegatay dhowr maalmood haddana weli waxaa socota wargelinta ciidamada iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in taliyaasha qaar ay gacantoodu ku gubeen dharkan inta lagu soo aruuriyey xeryaha ciidamada Al-Shabaab ayaa inta badan si fudud u hela dareeska ciidamada Soomaaliya waxaana hadda la sheegaa in ay baahelaan dharkii ugu dambeeyey ee loo qaybiyey ciidamada Soomaaliya gaar ahaan ciidanka booliska dalka iyadoo aysan caddeyn sida ay u helaan maamulka hoteelka Soobiye ee ku yaalla magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saaray amar hoteelka looga mamnuucayo xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabeelle hoteelkan oo ku yaalla faras magaalada Jowhar gaar ahaan xaafadda Holwadaag ayaa aad ugu dhow xarumaha maamulka Hirshabeelle gaar ahaan xarumaha madaxtooyada baarlamaanka iyo xarunta maamulka gobolka xildhibaanada wasiirada iyo shaqaalaha kale ee Hirshabeelle ayuu hoteelkan deegaan u ahaa waxaana lacagta bil walba laga dalic jiray maamulka Hirshabeelle xildhibaanada iyo wasiirada oo qaar ka mid ah la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay arintan waxaana albaabka hoteelkan laga soo dejiyay amar ah in aysan degi karin shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta Hirshabeelle hoteelka si saabir dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dambeeyay arintan waxaana ay amar siiyeen milkiilaha hoteelka iyaga oo qabtay muddo kooban in hoteelka loogu guuro ama ay soo weerari doonaan qof ka mid ah maamulka hoteelka oo aan la hadalnay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay soo waceen hoteelka isla markaana ay amar ku bixiyeen in si degdeg ah hoteelka looga saaro wasiirada iyo xildhibaanada ama ay ku soo qaadi doonaan weerar isugu jira dagaal iyo qarxyo Al-Shabaab ayaa horey u weeraray hoteello iyo goobo kale oo ganacsi waxaana weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhacay hoteelka Cascasi ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jabada Hoose weerarkaas waxaa ku dhimatay 30 qof oo shacab ah waxaana ku dhaawacmay 60 qof oo kale guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug oo uu xilsaaran qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho ee ka dhex jira beelaha galmudug wuxuu si weyn ugu faraxsan yahay in si habsami leh ugu qabsoomay kulamadoodii hordhac ahaa ee dardargelinta qorshaha geeddi-socodka shirweynaha dib u heshiisiinta inta u dhaxaysa 20-ka ilaa 23-ka Julaay 2019 guddigu wuxuu bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta iyo dhammaan bulshada reer galmudug magacaabista iyo taageerada ay guddiga u muujiyeen si khilaafaadka reer galmudug xal waara looga gaaro guddiga wuxuu ugu mahadnaqayaa madaxda sarsare ee dalka gaar ahaan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hawshii baaxad lahayd ee uu ka qabtay galmudug muddadii 4 isbuuc ahayd ee uu meelo badan oo ka mid ah deegaanada galmudug kula kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan taa oo abuurtay jawi sahli kara in reer galmudug ka heshiin karaan waxyaabihii soo dhexmaray iyo dadaalkii mugan lahaa ee maamulka dowlad goboleedka galmudug ka geystay suurtagelinta jawi nabadeed ugu dambeyntii guddiga wuxuu bogaadinayaa kulankii daraa dhalinyarada 22-kii Julaay ay la yeesheen wakiilada caalamka oo si buuxda
oo taageeray geeddi-socodka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Intaa kadib, guddigu markii uu qiimeeyey xaaladda ka jirta deegaanada Galmudug iyo baahida loo qabo in si degdeg ah loo fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo la furo, isla markaana lagu xaliyo khilaafaadka bulsho ee deegaanada Galmudug, wuxuu go'aamiyey kow in ergooyin ku matala beelaha wada dega Galmudug ee tir ahaan loo qoondeeyey beel walba lagu soo xulo waayo aragnimo la xiriirta arrimaha dib u heshiisiinta kana kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida hoggaamiyeyaasha dhaqanka, culimo-diinta, dhalinyarada, ganacsatada iyo haweenka. Labo, in shirweynaha dib u heshiisiinta uu ku dhaco magaalada madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb 5 bisha August ee 2019. Saddex, in ergooyinka shirweynaha loo qoondeeyey ay soo gaaraan goobta shirka 10 bisha August si ay waqti ugu helaan deegaan iyo kulamo gaargaar ah. Afar, guddiga wuxuu qoondeeyey in tirada guud ee ergooyinka ka soo qaybgalaya shirka ay noqdaan 356 ergo. Shan, in wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo tixgelinaysa qorshaha guddiga ay diyaariso dhammaan tasiilaadka shirweynaha iyo ergooyinka ay u baahan yihiin. Lix, guddigu waxa uu taageero buuxda weydiisanayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya kuna casuumayaan furitaanka shirweynahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawd ayaa ka hadlay warbixin lagu daabacay wargeyska The New York Times oo dowladda Qatar la xiriirisay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso oo ka dhan ahaa Imaaraadka Carabta. Sida lagu sheegay warbixinta New York Times, cod uu helay wargeyska oo ah wada sheekaysi telefoon ayaa waxaa lagu maqlay khilaaf Khalifa Kayed Al-Muhannadi oo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamza Hisheem ku dhahaya waan ognahay cidda ka dambaysa qaraxyada iyo dilalka. Al-Muhannadi ayaa sheegay in qaraxyada loo fuliyey si loogu qasbo Imaaraadka Carabta inay ka cararaan Boosaaso. Cabado wareysi siiyey V O A ayaa sheegay in dowladda Qatar ay la wadaagtay bayaan ay soo saartay oo ay ku beeninayso inay ku dhug leedahay qaraxa iyo dhammaan wax kasta oo ka dhan ah nabadgelyada Soomaaliya. Axmed Ciise Cawd ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku qanacday sharaxaada ay dowladda Qatar ka bixisay arrintan. Waxa uu sidoo kale sheegay in safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamza Hisheem uu yimid wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lana hadlay isaga oo beeniyey in uusan taleefoon kula hadlin ganacsade Khalifa Kayd kana sheekaysteen qaraxa ka dhacay Soomaaliya. Cabad ayaa meesha ka saaray in arrintan baaritaan lagu sameeyo sida uu dalbaday madaxweynaha Puntland, wuxuuna ku adkaystay in sharaxaadda ay bixisay dowladda Qatar ay ku filanaatay Soomaaliya kuna qanacday. Paris Johnson oo ah aasaaska caadiga ah ee ka bixitaanka Ingiriiska uu ka baxayo midowga Yurub ayaa ku guuleystay tartan si uu u noqdo ra-iisul wasaaraha xiga talaadadii shalay aynu kusoo gudubnay. Waqti muhiim u ah taariikhda dalkiisa ama dalka Ingiriiska, islamarkaana leh siyaasad aad u yar marka loo eego mid ka mid ah hogaamiyaasheeda tan iyo intii uu dagaalkii labaad ee adduunku socday. Xisbigiisa muxaafadka ahi wuxuu helay aqalibad jilicsan oo baarlamaan ah, laakiin si kastaba ha ahaatee wuxuu ballanqaaday inuu ka bixitaanka Britain ee labirintina ka ee midowga Yurub ugu dambeyntii 31 bisha Oktoobar culays ka xanaaqiyey ninkii u horreeyey ra-iisul wasaare Theresa May 3 sano ee oo ay xafiiska haysay. Waxaa kaloo uu geli doonaa 10-ka Downing Street-ka isla daqiiqadii uu dalku wajahayo xiisad dhaqaale markab saliidda qaada oo saliid siday oo u dhashay dalka Ingiriiska kuna hanjabay inuu Ingiriiska u horseedi doono isku dhac weyn oo u dhexeeya Tehran iyo Washington. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dhaxlaya caqabadahan ayaa ah mid si daran u muuqan kara, isla markaana ay saadaalinta siyaasadeed ee ugu yaraan taariikhda Ingiriiska. Daawadayaalantaas ayaan kusoo afmeerinaa warwaxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.